kulan wacan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan halkan waa janalka olol show waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno xaaladda amniga ee dalka waxaana barnaamijka maanta marti oo inoogu ah oo inagala qaybgalaya korneel cabdulaahi cali macow oo ka mid ah khubarada dhanka amniga ka falloota waxa uu ku sugan yahay dalka maraykanka barnaamijka ayuu marti inoogu yahay waxauna nala jeexjeexi doonaa arrimaha la xiriira dhanka amniga iyo sida loo sugi karo soo dhawaada saaxiibayaal qadka taleefanka ayuu si toos ah haatan ugu jiraa korneela soo dhawow horta waa ku salaamayaa horta muddo dheer ayaa lasoo falanqaynayay maaragtay dhibaatada amniga ee maaragtay dalka ka taagan oo al-shabaab ay ku hayaan iyo dambiilayaasha kale abaabulan ee shabaabka la jaalka muddo dheer ayaa maaragtay laga faallooday oo dad badan oo khubaraa ee maaragtay ay ka hadleen ama qoraallo badanna laga sameeyey laakiinse haddii aan dib aan ugu noqdo markii ay shabaab is abaabuleen 2009 oo ay ka dagaalamayeen meesha la yidhaahdo boondheere iyo wardhiigle intaba ay ku jireen oo madaxtooyada qarkay u saarnaayeen muxuu ahay dhibaatadii markaa jirtay middan ayaa maaragtay kasii daran oo maaragtay oo aad iyo aad maaragtay ay dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ee agagaarkeeda degan ee dhibaatooyin badan ay kala kulmayeen argagixisada taana waxa ugu wacan in hay'adaha ammaanka markii loo soo xulayo saraakiisha la soo xulayo ay noqdaan kuwa maaragtay aan marka hore ciidan aan ahayn oo sarkaal badiyaan dhiine aan ciidan ahayn oo ku yimaado olo dheer oo u galo inuu maaragtay mar uu taliyo uu ka noqdo muxuu ahay booliiska ama xoogga dalka ama nabad sugidda saddexda ciidan oo amniga maaragtay si gaara maaragtay ku xil saaran ololaha wuxuu ka imaanaa xildhibaano iyo qabyaalad iyo 4.5 iyo ku imaanaa laakiin qofka xirfadan ma yaqaana ma ka bixi kariyaa hawshan waddanka sidaana oo maaragtay argagixisada ay dadkiisa ay laynayso qof ka hortagi karo difaaci kara ma yahay hogaamiye ciidan oo ciidankiisa dhaqaalaysanayo oo ciidankiisa maaragtay ka warqabo tayadooda iyo waxbarashadooda kor u qaadayo ma yahay looma fiirinayo waxaa loo fiirinayaa bis maaragtay ninkaan maanta waxa waaye reerkaas ayaa booskan iskale ee haloo dhiibo marka dhibaatada way sii jiraysaa inta maaragtay fikirka noocaasi ay maaragtay madaxdayna ay ku fakarayaan dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan hoggaanka ugu sarreeya ee filla Soomaaliya sida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha inta badan dhaliila loo jeediyaa oo ku aadan in amnigii dalka aan waxba laga qaban ee hoggaankii talisyada ciidanka loo dhiibana aysan ahayn dad aqoon u leh dhanka khibradda amniga bal marka maxaa hadda la oran karaa xilligan oo amnigii dalka waa lagu wajihi karaa sida kaliya oo maaragtay lagu wajihi karo amniga waxa waaye kolka horeba markii hadda dadka maalan agaasimaha sirdoonka ama muxuu ahay ninka la yiraahdo Fahad Yaasiin waxaa lagu soo xulay waxa waaye wuxuu saaxiib la ahaa madaxweynaha wuxuu ka mid ahaa tiimkiisa ninkii ugu firfircoon oo dhaqaalaha ugu faraha badan oo madaxweynuhu uu ku noqday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ninkii keenay marka dadka Soomaaliyeed iyo dadka siyaasiyiinta waxaa qaatibanaanays la yiraahdo milkiilaha marka waa dhaqan carbeed waay مثلا سعودية مركي عدل عرفت إن دي بتوجه لقولي أرض الملكي أيها الوسي إمارات كسيدة وكانت أرض الأميرة الوسي مركا وحوا ملكي لها وحوا دتك أردن إنه قفك أولية مركا وحوا كما قاعد مركا أجنوك لو حد كده واجسي إن مدحوين فرماجي فهد ياسين صاحب طبعا يا هيين sidaas darteedna loogu dhiibay hogaankii taliskana basugida bal marka saaxiibtinimada iyo siyaasadda iyo sidii amniga loo sugi lahaa maxaa iska galay oo la oran karaa xilligan way ku salaysan tahay arrimaha loogu dhiibay Fahad Yaasiin howlaha basugida marka heerka oo hadeertaan oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo joogo kursiga ugu sarreeyay qaranka Soomaaliyeed oo ku fariisiyay waa ninka ugu qiimaha badan kasto oo weydiisto ama wax kasto asaga raali gelinaa inuu yeesho oo yiraahdo marka hadalka maaga dhax gashay waxa milkiilan adigu leeyahay anigu leeyahay baarlamaanka leeyahay
qof kasta uu leeyahay waa milkiile saaba maartay dadka Soomaaliyeed lagu yeeraan anisaas ayuu baryahan la baxay dawladda ayuu leeyahay miyaa loola jeedaa marka milkiilaha milkiilaha waa qof kasta oo Soomaaliya oo markii lagu yiraahdo waa milkiilaha dawladda yaa waa dawladda waa aniga iyo adiga iyo midka hadda dhashay iyo qof kasta oo Soomaaliyeed ayuu maartay asagaaba iska leh marka waa dhaqan carbeed oo carabta laga soo kuuriyay oo la yiraahdo ardul malaki marka waaba milkiila waa marka sidaas ayaa maartay oo ayaa wadanka ka socoto saraakiil aad u aqoon badan ayaa joogan oo maartay hay'adaha amniga oo dhan maxaa ka tirsan ama booliiska ama militariga ama maxaa ahaay nabad sugidda lagama faa'iideysanayo dhammaantood waa darbiyada iska fadhiyaan khubraddiina dhanka amniga oo kale idinka dadka amniga ka faallooda ayaad qayb ka tahay sidoo kalena qabiir dhanka amniga ayaa tahay inta badan dhinaciinana waxaa la idinku dhaliilaa in wadamadii dibadda aad ku maqan tihiin dawladdii dhaliil aad ula taagan tihiin ma waysan muuqan marka inay sheekadu tahay midi ku taag oo dalka la doonayo inaan waxba loo qaban adeer waxa waaye anigoo qurba jooga ayaa oo dalka Mareykanka ka degan ayaa waxa aan halgankeyga aan ka soo bilaabay isbahaysiga dib u xoreynta waxa waaye shakhsiga kaliya oo haysto dhalasho Mareykan oo isbahaysiga tagay ayaan nahay 10 sanadood ugu dambeysay amniga ayaan maartay aan ku dhex jiray inaan naftayda aan u soo horay aan u soo qadimay inaan dalka iyo dadka iyo dawladdiisa aan wax ka difaaco laakiin meesha waxa taala qabyaalad waxa yaala waxa la 4.5 qofka maxaa professionkiisa iyo shaqada uu yaqaan laguma qiimeeyo waxa lagu qiimeeyaa kaaba qabiilkaana keenay kana wajiga ka dadbana xildhibaanadan haddii aan maartay ninkaan ay keeneen aan ka diido waxa berrito waxa mooshinay iga keenay marka waxa madaxda qaranka wayba cabsanayaanbo dadkii oo shaqadan qaban lahay kuwa aniga iga fiican oo iga aqoon badan meel kasta jooga dibadda iyo gudaha dadka in loo yeero oo la yiraahdo warseen wax bal dalkan sidii oo dadkan nabad ugu keeni lahay halkii nabadana waxay ka bilaabataa kow in qofka muwaadinka cadaalad oo helo waad arkaysaa askarta in maartay discipline xumada iyo akhlaaq xumada ay sameynayaan marmarka qaarkood hadda waxaan maqlaynay wiil banooni ka badiyo tiim kale in la toogto marka askarigayna heerkaas uu taagan yahay korneel macow magaaladii qaraxyo baa ka dhacaya sidoo kale dawladdii wadooyinka way u xiran yihiin hay-addii nabad sugidda nisa waxa ay ku eedeysay qaraxyadaasi inay ka dambeeyaan ama ay ku lug leeyihiin dalal shisheeye bal adiga maxaa kaaga baxay qoraalka nisa ay soo saartay horta waxa jirta hal hayn muxuu ahaa ma sheega ma dhaafto waxa ninkii sheegay oo Twitterka ku soo qoray agaasimaha hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka ayaa waxa oo dharaar cad iyadoo waliba 48 saac gudahooda oo ku soo jawaabay oo yiri maxaa dawladda shisheeye ayaa ka dambeysay marka asaga ayaan ka rabnaa waliba waxa oo noo raaciyay xogtaas waxaan la wadaaga madaxda qaranka waxa ugu sareeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xogtii oo la wadaagay dawladda ka dambeysay qaraxyadan inuu madaxweynaha oo soo baxa dadka Soomaaliyeed ha la wadaago adiga ma ku muuqataa adiga ka aragti ahaan ma ku muuqataa in dawlad shisheeye ay ku lug yeelan karto qaraxyada Muqdisho ka dhaca anigu ma filayo dalkan Soomaaliyeed ee la daala dhacayo 40 sano ugu dambeysay amni darada in dawlad ay soo abaabusho qarax ay controlka ay ku qarxiso anigu taas maxaa ay cid aaminaysa malaha waa hadal maxaa ay ku tiro ku teeno oo beena way magar laakiin qofka oo maartay mas'uulka inuu dadkiisa been u sheega maahan waa sarkaalka ugu sareeyay intelligence-ka oo laga rabo inuu runta u sheego xog dhameystiran oo run ah oo hufan inuu u soo gudbiyo maxaa shacabka Soomaaliyeed waxa halkaas ayaa looga dhaqaaqay markii aan ku leeyahay kiilaha markii aan ku leeyahay baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba tallaabo kama aysan qaadin oo lama xisaabtamayaan marka sidaas oo milkiil ku yahay madaxweynihii oo xogta ii dhameystiray xogtaan soo dhameystiray si aan ula wadaaga dadka Soomaaliyeed iyo caalamka dawladana dulmiso dadkayna laysay asagana wuu aamusay marka sidaas oo milkiilo ku yahay waayahay
bal marka dhinaca kale ka waran magaaladii waxaa la leeyahay warar maalmahan dambe la isla dhaxmaraya baa jira oo ah in madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan ka qayb gelin sanad guuradii ciidamada booliska Soomaaliyeed sidoo kale ra'iisul wasaaraha uusan ka qayb gelin madaxda ugu sareysa dalka haddii aysan ka qayb gelin munaasabadihii ugu waaweynaa dalka maxay ka dhigan tahay horta waxa waaye waxay ku xiran tahay muxuu ahaa kolba sida ay maaragtay iyaga markaa duruufta iyo markaas ay ku shaqeynayaan ayay ku xiran tahay laakiin se hadallada la isla dhexmarayo muxuu qaraxa meesha laga helayo maas iyo waa hadalla iska maaragtay oo iska kutiro kuteen oo maaragtay iska duulduulayo waaye laakiin se ma filayo in ay maaragtay ay cabsi ay jirto waayo cabsi waxa waaye ciidanka ugu awooda ciidamo ajnabi ah la ilaaliyo ma filayo inay waya kornel macow siyaasiyiinta qaar dowladda aragti ahaan ka soo jeeda iyo dadka khubarada dhanka amniga ka faallooda waxay leeyihiin xaalad amni ayaa sababtay in madaxweynuhu uu tagi waayo goobtii munaasabadii ciidamada booliska lagu xusayay xaflado badan oo muhiima sidoo kale waa uu ka baaqday adigu ma ku muuqanaysa aragti noocaas ah horta waxa waaye sideedaba markii hay-adaha ammaanka markii ay shaqaynayaan xogaha haddii ay helaan xoga halis ku ah muxuu ahay madaxda qaranka oo ama shirqool loo dhigayo waxa waaye awoodooda koowaad waxa waaye inay yidhahdaan madaxweyne ama prime minister meeshaa ma tegi kartid ay dhahaan waay shakigaas haddii uu jiro laakiinse dad kaleeto oo maaragtay oo muwaadiniina iyo booliiskii iyo taliyihii booliiska iyo muxuu ahay wasiirkii amniga intaba way joogeen meesha muxuu ahay xafladda haddii aad ka wada muxuu ahay midii oo dabaaldegi oo ciidanka booliiska Soomaaliya haddii aad ka wado laakiin hay-adaha ammaanka waxa waaye madaxweynaha way ka joojin karaan haddii ay qatar ay maaragtay meel laga shakiyey muxuu ahay madaxda qaranka laguma sii daayo laakiinse wayba dayacan yihiin waxa waaye fiiri madaxweynaha markii uu dal shisheeye uu aadayo waa in dad professionaale oo hay-adaha sirdoonka ay ka hormaraan مثلا hadda kii markuu aadayo madaxweynaha markuu aadayo kaligiisa inuu diyaarad raaco maartay afhayeenkiisa iyo dad kale inuu wato ayuu madaxweynaha hotel iska degaa hotelka yaa ugu horeeya wayra loo geliyay markaamarooyina loo geliyay cid ka baaraysa malaha marka waxa waaye waa wadankii oo dhan aaba iska dayacan ba xataa madaxweynaha ammaankiisa uu dayacan yahay meesha uu degayo qofka sii horeeya oo kasii baaraya malaha annaga matalan dowladdii oo militariga iyo tii ka horreysay markii madaxweynaha uu baxayo sitimaan ka hor ayaa dalka uu tagaya 4 qofood oo technical ah inay tagaan aaway madaxweynihii intuu ku degaa wuxuu ku degayaa muxuu ahay buildingkan uu ku degaa buildingka daba iyo dacala la baaraya kadibna iyaga ay ridda ka istaagaya ilaa madaxweynaha oo meesha uu seexanayo ay hubiyaan laakiin kuwan waaba ganacsataad u malaynaysaa way iska baxayaan diyaaraday raacayaan hotel ay seexanayaan wax lagu sameeyay ma taqaanid intelligence wuxuu isticmaalaa wax blackmail la yiraahdo rikato madaxweynaha oo qaawana la sawiri karaa ama muxuu ahay hal laga duubi karaa ma garanaysaa marka waaba iska dayacan yihiin ba maaragtay wadankii waxaad moodaa in maaragtay amnigii dhanba aan maaragtay aysan u bilownayn ba dadka muxuu ahay madaxda ka meesha xaalka amniga ee muqdisho dadka siyaasadda indheeya iyo dadka mucaaradka ah ee siyaasiyiinta ah waxa ay qabaan in xaalkii muqdisho dawladdu amnigeeda ay ku aamintay in wadooyinka la xiro dhagaxyo waaweyn la dhigo wadooyin hor laba la xiray qaarkood sidaanu ka warqabno bal amnigan sidee loo sugi karaa oo xaaladan xirnaashiyaha wadooyinkan wax looga bedeli karaa fiiri waxa waaye dagaalkan ay shabaab ay kula dagaalamayso waa dagaal amniyaad intelligence-kooda ayaa kula dagaalamaya waxa kula dagaalamaya waa sirdoonkooda waxa kula dagaalamaya adigana waa inaad haysataa sirdoon firfircoon biifoon aad u tababaran iyaga dabagalo waa inaad maaragtay aad haysato way laakiinse waxa waaye 10 sano ugu dambeysay wixii la soo dhisay 3 sano ugu dambeysaba la burburiyay moogta waa ku sheegay saraakiishii oo sirdoonka yaqaanay kulli darbiyada iska fadhiyaan ma shaqeeyaan
garanaysaa shabaab ayaa maaragtay bedelkooda lasoo gashtay bastoolada loo dhiibay wiil yaroo aan tababarnayn oo aan muxuu ahay lasoo carbinin oo maaragtay qofka oo waxa uu ilaalinaya inuu yahay dadkiisi meesha uu ka yimid inuu yahay dadkan aan loo tababarin bastoola la siiy bastoolada ma waxaa loo siinaa qofkaa ka shakisa ku dhufamaa la leeyahay bastoolada markuu qaadanaya asaga inuu isku difaaco dadkii dalkan uu ku difaaca in la baro waayo marka ugu horeyso ugu dambeyntii marka xaalka amniga ee dalka gaar ahaan magaalada muqdisho maxaa lagu tilmaami karaa xilligan wallaahi waxa waaye kolleyba dadka magaalada muqdisho jooga waxay la daaladhacayeen amni darro sanadihii ugu dambeysay gaar ahaan 3 sano oo ugu dambeysay dhibkaas ayay ku jireen laakiinse waxaan maaragtay aan ku talinayaa in maaragtay bal dib la isugu noqdo oo wax laga bedelo muxuu ahay dadka hogaaminaya muxuu ahay amniga taasna waxa waa dadka Soomaaliyeed oo dhan qaba aniga kalaga imaan waxaan soo jeedinahay madaxda waa loo jeediyay laakiin ma maqlaayaan milkiila ayaa ku lamaana waayahay Cornel Cabdullaahi Cali Macow aad baad u mahadsantahay waayahay salaam guud ahaan daawadayaal waxaan halkaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan uga hadlaynay dhinaca amniga waxaana igala qayb galay barnaamijka intuu soconayay oo aan aad ugu mahadcelinayaa Cornel Cabdullaahi Cali Macow oo kamid ah wabarada ka faalooda dhinaca amniga intan barnaamijka lamida ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo